maanta ay taariikhdu tahay oktoobar 30, 2019. Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaaba si waafaqsan qodobka 12-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Qoraalkaasoo si official ah aan ugu gudbinay baarlamaanka xukunta guud ee xafiiska xeerlaalinta guudna ee qaaday u geysay. Qoraalka isaga wuxuu ahaa dembi baa dhacay. Waajibaadka shaqo xafiiska xeerlaalintuna waxay tahay in uu dhaqaajiyo xadgudub qaanuuni ah marka uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka xafiiska xeerlaalinta guud inuu dacwad ku soo oogo haddii lagu xadgudbo qawaaniinta iyo dastuurka iyo shareecadda Islaamka, saraakiisha sarsare ee dowladda. Haddaba 26-kii bishan hadda aan ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 54-aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su'aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su'aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64-aad ee dastuurka dowladda Puntland siiba farqadiisa 6-aad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidaasoo kale qodobka 19-aad ee xoorhoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23-aad ee xoorhoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24-aad ee xoorhoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26-aad ee xoorhoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28-aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyay baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanadu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada
inay xasaanada ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu ogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugaynaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu hadday ogolaadaan xafiiska xeelaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwadii ciqaabteed ilaa golaha wakiiladu ay ka soo jawaabaan. Xafiiska xeelaalintu ma dhaqaajin karo xildhibaankana kuma soo oogi kara dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xeelaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya, inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan, isla markaana wax allaale wixii faldembiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba ku soo oogo. Wabillaahi tawfiiq.